فدي أن عادي هينو يسقي مادين قلها وزيرة جمهورية سوماليلان أو شرق دومينا يكو زمها مدحوينها جمهورية سوماليلان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل زيلعي أهنا مدحوينة كحقيقة جمهورية سوماليلان أيا لقول الله فقوريه جيز كتاريخ غاه سوماليلان يأثوبيا كلا سهدين إيه دانها اللا بدا غران لإسكوي دارزن أيو وحانا قلها وزيرة دالك زوماليا وقد ديجين فرقلين تدنها يقراني مدى سوماليلان مركي شركاسي زور لماذي وحاور باهين توشر رحي قضا بدا كصوبحي وزير كوزارة ورفافين تسوماليلان علي حسن محمد علي مريحان أهنا فيانك حكومة سوماليلان ودول استاقاي سيدية قضب إيها قوان قولي ولا وزير المركو أركي دستور كجمهورية سوماليلان قضب كيس الكوباد فرغدي سكوباد وقودغن دلكي محمية داها لحي اللغاتين كي تشون كوني سقال بغولي اللحدين كي قبل نمالي سكا قاطي بغرطوية دي انجريسكا إيو غويغ آيرلان United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland لنا أولان شري محمية دا سوماليلان سوماليلان بروتكتري كنب بيري سوماليا كو دي جولاي كوني سقال بغول إيو لحدن كي سي أي أوضع عريان جمهورية دا سوماليا سومالي ريبوبليك كلنا سوار نغضي قولي شتاك بيسي كلنا سوار نغضي قوان كي شروينها بيالها سوماليلان يكاد عاي برعاء تدبيا لباتن كي أبريل إلا شن إيه تبن كي مي كوني سغال بغولي كوبيا سغاشك وحاو دالكا سو نغضي سوا فخصان دستوركا دال مدح بنان أولي حقا إيه كرامة قرن مديسة كنا مقعابا جمهورية دي سومالي لان دستور كاس أو مدر هير سومالي لان كوبيا سدن كي مي لبكون إيه كودي وقعدين أفتي ددويني أو بغل كيبا سغاشان إيه تدبين كبادن وكو أقبالي مركو أركي قولها وسيجدو قضب كالبيو تمناد دستور كجمهورية دي سومالي لان فرغديسة سدحاد kasi oo dhigaya in xukuumadu ay awood u leedahay inay gacanta ku hayso hantida maguurtada ah ay gacanta ku hayso ay kireyn karto kireysan karto wadada dal kale ka kireysan karto kuna bedelan karto qiimo u dhigma ama ku sameeyso hantidaas tasarruf kasta oo sharci u dhigaya marko arkay faa'iidooyinka ugu jira jamhuuriyadda Soomaaliland heshiiskaas ay ka mid yihiin aqoonsi caalami ah oo ay ka helo bulshada caalamka aqoonsigaas oo aynu raadinaynay 2-3 sanadood ee la soo dhaafay marka faa'iidooyin dhaqaale iyo mid ganacsi iyo mid amni dhamaan ba heshiiskaas ay ugu jirto jamhuuriyadda Soomaaliland kulaha wasiirada arrimaha korka xusan marka arkay waxa uu go'aamiyay golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay una soo dhaweynayaa heshiiska is-afkarad memorandum of understanding ee kowdii bishii koobaad 2024 ku dhexmaray magaalada Addis Ababa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali heshiiskaas oo ah guul taariikhi ah oo soo hoyatay labada dal iyo labada shacab iyo shacabka ku nool geeska Afrika golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu mahadcelinayaa dawladda federaalka ah Itoobiya oo noqonaysa dalkii u horeeyay ee aqoonsada jamhuuriyadda Soomaaliland golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu bulshada caalamka u cadeynayaa in jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan sidoo kale ay si buuxda u maamusho dhulkeeda baddeeda iyo cirka heshiisyadana u geli karto una la geli karto cid kasta oo ay aragto danta qaranka si waafaqsan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 12aad farqadiisa 3aad iyo shuruucda caalamiga ah golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si cad u cambaareynayaa hadallada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya dawladda Soomaaliya kuwaas oo ku saabsan heshiiska safarada dhexmara Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda federaalka Itoobiya
waxaan golaha si adag ugu baaqayaa dawladda Soomaaliya inay ka waantoodo ficiladaas oo aan u aragno inay waxyeelo ku tahay nabadgelyada geeska Afrika. Golaha wasiirada wuxuu bulshada caalamka ugu baaqayaa in dhawaaqyada ka imanaya Soomaaliya uu ka soo horjeedo dhammaan heshiisyadii ay hore u gaadheen Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda Soomaaliya oo kale ahaa heshiiskii ka dhacay Ankara Turkiga Abriil 2012, heshiiskii London ka dhacay Juun 2012, heshiiskii mar labaad Ankara ka dhacay 2013, heshiiskii Istanbul July ka dhacay 2013, heshiiskii kale ee Istanbul ka dhacay January 2014, heshiiskii Djibouti ka dhacay December 2014, heshiiskii Istanbul ka dhacay bishii March 2015, heshiiskii kale ee Ankara ka dhacay bishii April 2016, heshiiskii Djibouti ka dhacay Juun 2020, iyo heshiiskii u dambeeyay bishii December 2023 ka dhacay dalka Djibouti. Kuwaas dhammaantood waxay dhigayeen inaan la carqaladeynin heshiisyada ku saabsan maalgashiga, horumarinta dhaqaale, deeqaha caalamiga. Dhammaan si badheera ayay baaqyada ay soo saarayaan u jabinayaan. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso ama ka hortimaado heshiiska safgarada dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya 1-2024. Ciddii isku dayda inay heshiiskaas carqaladeyso iyana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo ku habboon. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dowladaha caalamka ugu baaqayaa inay ku dhiiradaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland si la mid ah sida ay yeeshay dowladda federaalka ee Itoobiya. Aqoonsigaas caalamiga ay Soomaaliland ka hesho waxa uu golaha wasiirada u arkaa inay geeska Afrika iyo Afrikaba dan weyn ay ugu jirto mid istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyo. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ugu dambeyntii shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku bogaadinayaa sida ay u soo dhaweeyeen heshiiska safgarad ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanu golaha ugu baaqayaa in shacabku midnimada uu muujiyey hore ugu sii maro, dhanna uga soo wada jeestaan cid kasta oo wax u dhimaysa horumarka dalkeenna Soomaaliland, kana feejignaadaan hadallada ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo cadow ku ah Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hadalladaas sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya ka soo yeedhayay qaar ay leeyihiin waxaanu dhex gelaynaa oo saxaafadda Soomaaliland iyo bahda dhaqanka si aanu khalkhal ugu furno. Hadallada ay noola bareereen ee arkayseen ee aanay qarsanaynin shacabka Soomaaliland ka soo ha ka feejignaadaan.